الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تي وعنا وناكسن داود يالميل والبواد جوكتان وحاد كسو دواتان برامش كسو يالك وحليادان وكلاهات كداواتان تي في غشاب اللي مقالادا مقدشو برامش كوا برامش انت بدن عنو قهد لنو تاريخ دي كلا دونيد سومالي دو عيلا هاد يسيدو كلا مرحلة دي كلا دوناي دالكن وصوم راي مركل لأي قردن كسياسة دولد نمدا اي وحيابها كلا اللي حريرا برامشكا وحيدين تبين اياني وحسن كافي حاجي محمدا وحا مرتي ايقو اه او برامشكا مانتا ايقل قيب قليا مهد بلاران هكا قادي وبرفسور عبد الشعيب او لو يقانو ابي شعيب كو مقعدير برفسور مركور وكوسو دوينينا تي في غشابيلا مركا حكتنا برامشكا عدي عن اوغودا قلنو وحانا كهالي نامانتا بربركي سوماليا كدب ايو وحيابيه لغدا حالي ايو سيدو كالي حلقي بربركو اوداعي كدب تاريخ دي كدب بيسي سومالي دو اي سومرتي ايو سيدا موقال احانا ايو اكيد سودو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم النيرانو محاقل دمي محاس ولي قلدن سويالك تاريخ ده وحا لو برتا سلي محاي انك قلدمي محا ولي ما انت انك قلدن سديس لو قدبا او بريتول وحا قاكسن لو قادا مركا وحا تاريخ ده سديد بوا سدا وحا لو برتا بي لو راع دب لو راع maxaa qaldamay aan ka soo qaadano burburkii kulkii dawladdi military ahayd meesha ay ka baxday aan iraano dawladdi markay ka baxday meesha maxaa qaldamay maxaas wili qaldan oo hadana lagu sii socdaa waxa weeyaan waxa qaldamay adduunyada ilaahay wuxuu noogu sheegay quraanka kariimka noogu sheegay xadiiska rasuulka noogu sheegay dhalinyarada mar walba haddii gooraalo waan ku baraarujiyaa aan idhaahdaa barta bal qur-aanka waayo wax walba waxay leeyihiin qorshe ayay leeyihiin ilaahay wax walba wuxuu u sameeyey sabab buu u sameeyey ilaahay wax walba wuxuu ku salaysiiyey xisaab iyo cilmi buu ku salaysiiyey dhalinyaro wixii inaan ka faa'iidaysano wixii shalay qaldamay taariikhda ee maantana weli sii qaldan ee britola aan doonayna inaan wax hagaagsan aan gaadhno sooyaalka sidiisuba waa sidaa waxa aanu u baranayno oo aan u soo bandhigayno haddii gooraale dawladdii militarigeed markay ka baxday kow waxaa qaldamay planning wax la yidhaahdo qorshe wax la yidhaahdo muusan jirin aan galno magaaladii aan galno oo dawladdii magaaladii waa la soo galay xeryihii militariga xeryihii hubka yiilay oodan laga wada qaado waa la ballaqay waa kuwii sagaashankii waxaa ka hadlaya ilan waxa qaldamay yaa lagu hagaajin karaa waxa haatan la jooga balaaning la-aantii qorshe la-aantii dadweynihii baa hubkii loo fasaxay dadweynihii wixii way soo wada gurteen wax ay garanayaan iyo waxaysan weligoodba arkin qaar baa waxay moodeen tibta maaragtay xawaashka shaaha lagu garaaco oo guryahoodii markay tageen xawaash ku garaacis yidhaahdeen oo gurigii dhanba la waayey yani dhibaatooyinka lama soo koobi karo lama soo tirin karaa kow iyo labo lama odhan karo laakiin dhib yar kama uusan dhicin dhulkan qaladkaasi balaaning la-aantaasi ayaa weli ayaa inoo muuqda in lagu sii socdo balaaning la-aantii taariikhda waayo taariikhdan waxaa loo baahanyaa in laga faa'iidaysto shalay waxa qaldamay maanta in la saxo gebi ahaan maanta marka la saxo britool waxa hagaagsan baa la gaari waa sidaa weyjaan way burburkii dawladdii dhexe kadib maxaa la taaban karaa oo la dhaxlay marka la eego dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay dagaaladii sokeeye markaan ka hadlayno kale rasmi ahaan goorma bilowdeen muqdisho goorma dagaal ugu horreysay markii maxamed siyaad bare kow iyo sagaashankii dalkan laga saaray aniraano uu ka baxay aniraano ereyada way kala yihiin waayahay marka aan usoo noqono kow iyo sagaashankii waxaan horta waa laynoogu talagalay dhallinyaro baraaruga
والله إنه قلت له قالوا وحن وحالي هذا خمسة شذي وينيد أيوة حيوهد فرو واحد تاريخ السيدة ذبا مركا دوني سيدنا كشي كيس تاريخ ما حد وش كيني سأدو برنيسا وحدو برنيسا سأد وها جاجسيت كان هات اللي جوجو سأي كوجها جاكتو كان بريتو إيمانه تاريخ السيدة ذبا وحل وحل لقبر لوبرتا أي سيدا قبس السنة وينيد بالله صوّه ذي كوي سقاش كي مركي لجاري عندي بوحير الله بنو كل سقال بقولي كنتن كي إلا يلحدن كي محميد با قلني محميد با الله ينصارة وقرمة المدودة ينصارة وليد قبل ما ذا هلقو جارسي هذا بكوي سقاش كي شن سقاش كي مركين وحلاو تلاقي كوي سقاش كي إلا شن سقاش كي ده دود هاي سباب يين كل كورة شن يسقاش الكمر كل جارنا محميد هالله صاروا والله هنا صار محميد ده سوحيه كن يسقال بقول شن يسقاش إنك إلا يلا بدو كن إلا باتنك يا الله قط لجلي إيجاد بين اللي نوديبه إيجاد يا اللي نوديبه كل لباتنك وايد ما تيمك كل لباتنك باء وبلابته وحي دونا يان إرادنا يان محميد عصب سيدي كو غاران مركا محميد عصب وعي كو غاران لبا لبا إنا اسكو قدران أمدي إنا سومالو لن اسكو وضا ديران إنا سومالي دي عفر كو ديران إنا سومالي دي أرمو كو ديران أولا اسكو وضا ديرو وادقون كادو وحلا ديره أغو ماهن فاهم كماهن فاهم عدوني سمجرتو وابا لقارجنا يا يعني والعادة بالله كوي سقاشن كي وحق روح بدن دلكن كما يسندعن dad 20 sano xabad aanan arkin dhibaato kale aanan arkin qax aanan arkin xaaladoodu ay iska degan tahay ba dagaal ku bilaawday bal marxaladda muqdisho sidee noqoto 19 ba dagaal lagu bilaabay dhe raali adigu ah waxa weyn dagaal sidiisii wax wanaagsan maaha dagaal wax buu burburiyaa dagaal wax buu baabiyaa dagaal waxaan waxa keenay aan idinku celiyo dhalinyaro taariikhdana mar walba aan kaga sheekeyo waa lagu tashatay ee tasho gaalaba ku tashatay waxay ku tashatay dalkan in la kala qaybiyo dalkan magac la yiraahdo Soomaaliya inuusan dib dambe u jirin magaca Soomaaliya magaca Soomaaliya markaan leeyahay waa NFD ka soo bilow oo had already mar hore maartay si baabaday ku geey ila city ila Djibouti ku geey magaca soo idil Somaliland iska bedda Puntland iska da waxa soo idil in la baabiyo la doonaya waxaan lagu dabool rabaa aan ka dhex galay Yurubi raalaha adeer dhanna in la siiyo Ethiopia la siiyo dhanna la siiyo Kenya la siiyo qorshahaas waxay dajiyeen 1993kii siyaasiinta qaar way kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho waxay yidhaahdeen maxaa ka micnaa haddii hal calan yeelano anaga Ethiopia haddii hal baasboor yeelano anaga Ethiopia ilaa laankan idaacadaha qaarkood waa laga helayaa oo tani ka mid tahay waa wararkii ay duubeen waxaan rabaa marka dad badan baan goobjoog u ahayn marxaladii marka Muqdisho ama guud ahaan dalka idil ka dhacday waa dareemi kartaa dal dowlad ka dhisnayd oo muddo nabad haystay isla markaasina nabadii hal mar ay burburtay bal marxaladii dalka uu galan rabaa markaas inaad dadka ku daawanay ugu sheekaysid sida ay noqotay waxaa ka muhiimsan bal markii hore waxaan yaa ka dhigay anaga kama inaan dhigin anaga monitoring macni waa remote waxa la yiraahdaa lagu socday war waa laynoo tashtay dalkan waa dal hoodan ah dalka dunida ugu hoodansan weeyaan gaalana wax weyn xaasidi cuqdi ayaa ka buuxa ma doonayaan hodantinimadan inay cid kale lahaato inay biliqsadaan bay doonayaan sidii Liibiya Yemen iyo Syria ee iminkaba ka socota ayay doonayaan taariikhdan waxa loo baranayaa waxay tahay war maxaa qaldamay waxaa qaldamay isku duubnideyni baa qaldantay waa in la isku duubnaadaa haddaan la isku duubnaanin wax hagaag haya ma jirto marka waa in la isku duubnaadaa dhalinyaradiina waa inay aqoontii baraarugtaa aqoontii toostaa aqoon baa wax badbaadisa aqoontu waa inay toostaa
إلهي بقى أحمد بادية لكن سي إلهي صوب حقوق نجع غون إن بدن واتكشك سين ذلك لو تشتي سدوا حقوق دعين سدوا حقوق الدمين أنت بقى لكنه حربا إن وجدة جود دول استكتيد ومرحلة ذي مقدسه جار أهان ما دام عاصمة ذلك أيهد دول الدين حل جاي نعضي بل مرحلة ذي كل دوناي مقدسه مرتجلسي سدوا هاي مقدسه سومالي مقدسه إلا الآن كان الدولة دي مركز عضي إلا الآن كان ولي حافظها غار ما بيسيو كبسن إلا الآن كان إلا إمي كذن ميلغان هدى أن شوقنو نبريه ولي ودمقايان مقدشة حافظه لن أبر برسان باجره لغن قوري سيدي شنقاني حافظ اللي رادو يعني عمرويني ميلها غار بون ليري شبس ميلها غار وروح على قوت الجلين لقول لن رجع أديكو لن أدي واحد كان لسا مقدشون بعد كان لسا ور مع كسمايا كوجرتا مع بنت لنا كوجرتا واحد لن إلا لن رجع لقوت الجلين واحد لسوء أديك سدي أو استعمار كي أمبا مر بوجي كوسا ما يستا كل بوجي بكوسا ما يستا شل مجي يسوح وها استعمار ما أنت مجي يسوح على هذا UN International Community بالي هذا ورتا تا ورتا أقو فهم لن يروي أوكا تا وفهم شلني وحوها استعماركي جميسي بوها جميسي كمان حروب ولي هالكان وكايستا أسقو يو إن أ أو إنترناشنال كوميونيتي أ أيو حكومة صدرة نمن اللي يراه ده إمارات يا سعودي بكوسة أديجي سيدنا كدين تمارت بير الحوس إكاغا دونان حقا العقن كوك هنا دكت بان كل سينا ورد كده ينور لسن دل كان ذهب وحكا قال السنبا يلا انت ابي دونا قال انا قادته حتى كان يرى عرب كان يرى صدرين وروما هيو ما قرأت تاريخ ذن وغالي دل كان وغالي ودلك الدنيا وغنيسا هنا ساعة أي غبا وحويان دلك الدنيا وغنيسا أيان سو بابئين أي سيدي وبابئين ليبيا سيدي وبابئين سيريا سيدي وبابئين عراق سيدي وبابئين أفغانستان سيدي إيمك ولي أي كوضان دلالك إسلام كأي كوضان ودقال وحاد ربتهي نود دمبيس ودقال lagu soo qaaday islaamka ee la doonayo xabad xabad in loo siibo sida sheekadii ahayd saddexdi dibi ee midna asa midna cadaanka aha midna madooba ma garatay ee laayiga la kala jeediyay mid walba aan kala jeesana markuu yiraahdo aan iska ilaalino in walba nin kale lagu diray leeyay adiga kan ay arkayaan ee naga saara kan ay arkayaan ee naga saara ee markii ugu dambeysay kii madooba la cunay تابوي تنصو صعوتا هدي ذا توسين تاوي تنصو صعوتا واحد يغشي كيسابل دلكي كوي سغاشن كي دولدي دمعا مركي اللي ريدي مرحلة دك اللي دوم بو سو مري هقامي كو حيد يدي دلكي قبصة دي قورمين سو بلاو دين تاريقيا أنا برنامج كان نغا وان كغاد لينا تاريخ لك كغاد لينا تاريخ دور طوحو مقرس حسا هاته حدنا وحان صوب او قرد لغان كوشيغ حلو والبقوميسي انو اديك سنجري دات بو اديك سنجري برغي استعمارك مركان الله بانو كون إساقال بغلي افرتناتك مركان الله بانو قوميسي اسوائل لسمي افرتني سدح دي لسمي اسوائل اما اسوائسي سومالي يوث كلاب اما سومالي يوث ليج لسمي waxa loo sameeyay in looga xiroobo gumeysiga imika birgaas buu gaami kooxadii way jireen ee gumeysiga la safan imika waxa la iskaga baahan yahay wararta baraarugo ujeedada waxaan loo sameeyay maxay tahay maxaa qaldamay sidee loo hagaajiyaa xog waxba lagu ma hagaajiyo aqoonti baa loo baahan yahay aqoontina dhalinyaradiina baa haysa waa inaad la timaadaan dhalinyaro soo bandhiga aqoonti xoog waxba ma hagaajiyo xoogu siyaasad ma aha siyaasaduna xoog ma aha aqoonta weeyaan xoogga lagu sheegaya awoodda lagu sheegaya waa aqoonta marka anigu intaasaan ku baraarujinayaa hogaamiye kooxeed maxay maxay wax lagu jeeda ma laha dhalinyarada ha baraarugto aqoonti ha isku keento oo aqoonti ha ku badbaadiso dalkan iyo dadkanba waa inta waxaan ku baraarujinayaa anigu wax kale maaha hadda ka hor sheeka aad iiga sheekaysa baa jirto muqdisho
inay marxalada kala duwan soo martay oo caqabado badan ay ka jireen dhanka nolosha kala marka la eego degmooyinka Muqdisho aan la isku talaabi karin xaalad adag ahayd bal marxalada ka war ana waa kaga sheekay warunta ilaa imi ka waa ka sheekay oo horta YouTube baan leeyahay Abi Shucayb ku qoran YouTube kaasan kaga sheekeyaa taariikhda Soomaaliya oo tafaftiran oo laga soo bilaabay Nabi Ilaah Ciise Cali Islaam ka hor laga soo bilaabay sababtan ugu soo bilaabay maxay tahay bal horta inaad ogaatid inaad tahay ruux weyn oo ee qadarin weyn mudan ee dunidan aad arkaysaan inaa Soomaali inaan annaga aan hoggaamin jirne waxay isliidin baan ka wadaa waxaan YouTube-ka u furay inaadan isliidin oo dhulka aadan isdhigin oo aad isla qabweynaatid oo aqoontii biriga aad lahayd weli way taallaa dalkii aqoontii la soo baxdid aad ku hoggaamisid dunida maaha in adiga lagu hoggaamiyo gaal xun oo faajir ah maaragtay nijaasta iska maydhin inuu adiga ku hoggaamiyo maaha waa inaad adiga hoggaamisaa ee wadawga toosan aad tustaa sidii biriga aad ahaan jirtay waraambiyada qaar ba halkan ka soo askunmeen dadku ma rumaysanayaan ma doonayaan waayo gaalkii baa maskaxda halkan ka dego wax walba wixii xun waa wuxuu dhigaa Soomaaliya may Soomaaliya cid ka wanaagsan maysan jirin Soomaaliya kolkaan leh waa ilaa gobolka City ku geeya Jabuuti ku geeya maxaa la yiraahdaa Looyacadda Zeyla Hargeysa Waqooyi Bari Boosaaso Berbera ka soo tag gobollada dhexe mow koonfurta mow imow maxaa la yiraahdaa baa iyo bokool tag shabeellayaasha tag shabeellaha hoose shabeellaha dhexe ee tag jubbada dhexe jubbada hoose tag u gudub NFD u gudub Marsabad Mooyaale Gaarisa Wajeer tag waxa weyn Mandheera tag waxa weyn dhul Soomaali ay leedahay weeyaan maaha dhulyoogu Soomaalidu ay degto maaha bal marka hore maankaaga geli yaroobay yari dhalinyaro maankaaga geliyo dhulka Soomaalidu ay degto maaha waxaa meel dega ruux marti ahoo meel kale ka yimid baa meel dega adigu waa halkii aad ku dhalatay waa dhulkaagii annaga ayaa iska leh taa weyjaan marka bal marka hore taa isku baraaruji inaad tahay nin qab weyn oo fac weyn oo boqortooyada dunida ugu xoogga badnayd inaad tahay oo aad tahay Soomaali dunidan aad arkaysa Soomaali baa maamuli jirtay oo wax walba u sameyn jirtay dhalinyaray ahaayeen kuwii daawooyinka dunida ay isticmaasho u alifi jiray u sameyn jiray dhirtan ka sameyn jiray ee dunida loo dhoofin jiray romanski griigi bariga foge shiinaha maxaa la yiraahdaa nimankan hadda yurubta ay leeyihiin waa way isbaabiin jireen cawaam beeba ahaayeen vikings iyo vikings blay barbaris waxbaa la odhan jiro inay meel ku duulaan oo meel qabsadaan unbay ahaan jireen sida ay iminka yihiin weli oo waxay qabsadaan mooye wax kale aanan doonayn sida parasite wax la yidhaahdo noole ku dul nool noolaha kale weejaan marka barta sidaa u barta aqoontii la soo baxa weli way taallaa dalka aqoontu waan idiin hagaya waan idiin tilmaamaya youtube-yadeedu ku jiraan waan idiin hagay ee kuwa wax la soo baxa bal noqdo war kaliya waxba ma taro ficil bay u baahan tahay meeshan ficilkiinu waa kan macallin baa tahay macallinkuna wuxuu jecel yahay sidiisaba in la dhageysto laakiin annaga waxaan rabnaa su-aalahan ku weydiinayno inaan maaragtay dulucdooda aan ka abaarno si aysan nooga noqon sheekada aan ka sheekaynayno wax guud oo keliya waxaan rabnaa inay ogaadaan dadka annagana daawanayo adigana ku daawanaya barnaamijkana la socdo marxalad walba su-aal walba aan ku weydiinayno marxalad walba ku tacalluqdo inay ogaadaan ay jecel yihiin dadku marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal adigoo si guud u dulmarayo islamarkaana sharaxaya boonti walba aan ku weydiinayo ee qodobkii ahaa magaalada Muqdisho iyo xaaladeeda inaad dib noogu laabatid si fiican aad noogu sharaxdid waan kuu sharaxay waana kuu sharaxayaa mar kale Muqdisho 1313kii Serbion baa la odhan jiray seero biyo on waa saddex erey oo Soomaali ah maaha erey ajnabi maaha Serbionka markaa ku leeyahay Muqdisho magaalo aad ugu fac weyn waa magaalooyinkan Rome iyo Paris iyo maxaa la yiraahdaa iyo Jarmalka iyo meelaha hadda ay ka yimaadeen ay weynaynayaan waa magaalo ka fac weyn bal marka hore taa qabso waxaan cadowtinimo iyo xaasinimo lagugu talagalay in lagu kala fuquuqo oo xaafadna xaafadda kale aynay u gudbin in furayaasha ayna calakamiin u gudbin in furayaasha uusan u soo gudbi karin laba dhagax inay tegi karin baar rubax waa lagugu talagalay marka waxa weeye baraarugo toos waa anigii sii sheegay waxaan u faahfaahinaa mar walba waxay tahay
inay u baahan tahay aqoon inay u baahan tahay yaa maali jira aqoon maaha muruq maaha awood maaha aqoon aqoontii idinka haya dhalinyarada haysa marka aqoontii la soo baxa hadii kale laba dhagax oo baar u bax ID card ku gudbaya imaanaysa taa soo socota ana runtiidii sheegay waa weeye dhalinyaro baraaruga aqoontii la soo baxa Djibouti oo dameeraala aan tegi karin dameer joog aan tegi karinla imaanaya waxaa imaanaysa dir dhaba oo aana tegi karin harir aana tegi karinla imaanaysa wartoos wajeer oo aana gaarisi tegi karin baa imaanaysa wartoos oo kac baraarug dhalinyaro kan isbarbardhig ku samayno xilligii dowladdii ay jirtay iyo hadda oo laga soo bilaabo 1990kii oo dalka marxalada kala duwan uu soo maray bal farqiga u dhexeeya maxaan ku qiimeyn karnaa farqiga shurta wax walba xumaantooda way wataan wanaagoodana way wataan burburin kaliya ma soconno dhismana way socdaan waxbaa dhismay waxbaa soo bidhaamaya nabad baa soo bidhaantay horumar baa soo bidhaamay dhalinyaradu waa inay ka rumaysaa waxaas maaha inaad dib u celiso burbur kale haddana la galo qalad qalad wujaan marka waxbaa soo bidhaamay isbedelo waaweyn baa jira waay 1990kii sidii la ahaa iminka lama aha aqoonta xataa way ka saraysaa iminka way soo kortay dhalinyaradii xilligaa la dhalay waxbay barteen oo dhalinyaradu waxbay barataa dugsiyada furan jaamacadaha la furay yacnii aqoontii waxay noqotay aqoontii tiknolojiyada casriga ahayd ku dhisneyd ay noqotay aqoon tiknolojiyada casriga ku dhisan ayaa socota maaha burbur keliya kuma jirno baaba keliya kuma jirno aqoonna way socotaa ee aqoontii aan kaashanno waa intaa weyjaan gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay ugu dambeyntii maxaad ku talinaysaa waxaan ku talinayaa dhalinyarada intay isku timaado aqoontii ay kaashato dhalinyarada kolkaa leeyahay maaha tan muqdisho keliya maaha muqdisho dhibka gaara marsabadii mooyaalna wuu gaarayaa Djibouti wuu tegayaa city wuu tegayaa meel city waxaa la yidhaahdaa waa ka gudba xataa waa dhaafay jigjigo waa sii dhaafiyey dirir dhaba ayaa la maaragtay degmo magaciisii uu ahaa maamul degmadeed uu ah Djiboutina wuu tegayaa dhibka maaha haddii fartaan ay ku xanuunto macnaha fartaan keliyaa xanuunaysa maaha jirkaaga oo dhan baa xanuunaya soomaali waa mid quura dhalinyarada taa ha ogaato midnimadaas ha ka shaqayso awoodda keliya aan kaashanayno waa aqoonta iyo midnimada waa kaa waayahay guud ahaan daawadayaal halkaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii sooyaalka oo maanta uu marti inoogu ahaa brofesor cabdi shucayb oo loo yaqaano aabi shucayb intaan barnaamijkan la mid ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.